waxaa maanta booqashada shaqo noogu yimid wasaaradda gaadiidka wasaaradda dekada gaadiidka badda hay-adda la yiraahdo EU CAP Somalia ama European Union Capacity Building Mission kuwaasoo u socday ama u kurgalaya xaaladda ama baahida wasaaradda ay dareemayso dhinaca dekadaha ama dhinaca tababarka shaqaalaha runtii kulankaas wuxuu noogu dhacay si wanaagsan waxaana hay-adda aynu ka wada hadalnay qaabka loo horumarin lahaa maaraynta badaheena marka la fiiriyo dhinaca taawarada ama raadarka ka shaqeynaya badda waxaan kaloon isla soo qaadnay qaabka ay nooga caawin lahaayeen in la sameeyo center logu hago dhinaca information sharingka taasoo wasaaradda runtii aada ugu baahan tahay waxaan kaloo naga hadalnay qaabka ay kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda waxayna runtii ballan qaadeen in si guud ama xil iska saari doonaan wada shaqaynta iyaga iyo wasaaradda inay adkeen doonaan hawshan runtii waxay ahayd howl hore u socotay waxay wasaaradda mar hore ay la wadaageen questionnaires ay rabeen inay ku ogaadaan baahida ay runtii qabto wasaaradda waxaana maanta kormeerkoodaas ama booqashadoodaas ay ahayd xogtii aan ka soo saarnay questionnaireska ay soo direen jawaabaha aan ka bixinay waxayna runtii aada ugu farxeen wada shaqaynta annaga dowlad ahaan ama maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada naga dhexayso annagoo runtii u sheegna qorshaha aynu ka rabno in aynu baahino shaqada wasaaradda dhinaca maamul goboleedyada